dowladda Kiiniya ayaa u xusul duubaysa ka mid noqoshada golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Asmo Yasiin Cismaan ayaa warkan faahfaahinaysa. Dowladda Kenya ayaa dadaallo xoog leh ku bixinaysa sidii ay ugu fariisan lahayd mid ka mid ah kuraasta guddiga joogtada ah ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyadoo weliba taageero u raadinaysa sidii ay u milkin lahayd badda Soomaaliya ay leedahay oo haatan dacwadeedu taallo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo horkacaya dadaalada dowladda Kenya ayaa 6-7 ee la soo dhaafay waxa uu la kulmay madaxweynayaal iyo wakiilo ka socday ilaa 18 dal. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa qorsho xoog leh waxa ay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyadoo malaayiin shilinka Kenya ay ugaga baxday 9 bilood ee la soo dhaafay. Madaxweynaha dalka Kenya Mr. Uhuru Kenyatta oo la kulmay wadamada bariga Afrika madax ka socotay ayaa ka codsaday in loogu taageero sidii dowladdiisu ay ugu fariisan lahayd kursiga golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn. Dowladda Kenya ayaa u diyaar garoobaysa inay ka hor timaado go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo bisha soo socota lagu wado inay ku dhawaaqdo natiijada, waxaana hor yaala baarlamaanka Kenya mooshin ka dhana dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga hayn dadaalo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahayd dacwada kala dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya badeeda. Ismaasiin Ismaan, Sumnews TV, Muqdisho.